waxgaraadkii muddooyinkii ugu dambeysay ku urursanaa magaalada Laascaano wadaayaa ila wareediyo xogogaali waxa ay noo xaqiijiyeen inay 3 kaliya ku soo hareen maxaad kala socotaa ismaandhaaf muddooyinkii ugu dambeysay soo jiitamayay oo iminka keenay inay aragtida ku kala fogaadaan garaadada muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa halkan warbixinteena waxa qayb ka noqon doona in ka badan 20 qadareeytida iyo qorweynta Soomaaliland ah oo ku sugan magaalada Oog iyo dhaqdhaqaaq ay ka wadaan gobolka Sool magaalada Laascaano oo subaxnimadii hore ee saaka maxaa ka dhacay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland talaabo noocay ayay qaadeen baahinteenan ayaynu ku soo koobeynaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool dhawaanahan ayaa waxa laga madhadhaaminayay wada hadal iyo waanwaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ay isugu yimaadaan waxgaradka halkani ku sugnaa iyo Soomaaliland iyadoo ay arintaasi si weyn ugu dadaalayeen beesha caalamka iyo salaadiyiinta Soomaaliland oo iskarabsanaya hase yeeshee waanwaantan iyo wada hadalkan ayaa dhinaca dadka Laascaano ku sugan ay ku kala fogaadeen waxana ay aragtiyo kala duwan ka qaateen aqbalitaanka waxgaradka 20 ka badan ee ku wajahan magaaladaasi iyo sidoo oo kale in waanwaan iyo la qaato wada hadal sida ay warbaahinta xogogaal ogaateena waxa dhex maray muran gacanka hadal gaaray kaasi oo ay ku kala fogaadeen garaadada muddooyinkii ugu dambeysay halkani ku sugnaa waxana ila wareediyadu ay waqtigan xaadirka ah xaqiijinayaan inay 3 kaliya ku soo hareen hase ahaatee intii kale ay ku noqdeen fadhiisimadoodii kadib markii ay ku heshiin waayeen jahada la qaadanayo iyo talada rasmiga ah ee waqtigan xaadirka lagu go'aansanayo wararka laga helayo magaalada Laascaano ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay gacanta ku hayaan hase yeeshee subaxnimadii hore ee saaka qalalaasi uu koobani uu ka dhacay kaasi oo ay horseed u ahaayeen gacmaha shisheeye ee muddooyinkii ugu dambeysay halkan ku jiray ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ilaalinaya dalkooda iyo dadkooda ayaana si farsamaysan arrintani u soo gebigebeeyay waxana ay ku soo noqotay magaalada iyo guud ahaanba gobolku jawi degan iyo sidoo oo kale waanwaan iyo wada hadal in waqtigan xaadirka ah loo gogol xaado in ka badan 20 qadareeytida iyo qorweynta Soomaaliland oo ku sugan magaalada Oog ayaa hadlay waxana ay fariin u direen waxgaradka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyaga oo sheegay inay halkaasii ku sugeeyaan iyaga ayna u socdaan wada hadal iyo waanwaan iyo xal waara sidii looga gaari lahaa xaaladda muddooyinkii ugu dambeysay halkan ka taagnay waxgaradka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool inta joogta ayaan ilaa iyo hadda ka soo jawaabin baaqaasi ay u direen waxgaradka Soomaaliland waxana aynu ku soo qaadan doonaa wixii ka soo kordhay warbixineena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed